سومالان ايا وحا لغا فيلان يا انسان سان سياسي دي مركلة ديبوغا لحوراتو دني ياشا سياسي انتا غرير سومالان وربيحنتين انا ياكو سوكو بيدونا خلاف كاسي سياسي دي لغا فيلان يويني سومالان كده حورتو اسبهايسيغا حلبان ندا قولها وكيلة دي سومالان ياكو تابعسان ارو سياسي دي اتكاكا ايا ساكا وحا وكولان البابدو الفيلان يهين او غفر مين مقالة دي هرقيسا كولان كان ايا وحا لغا فيلان يعني اسبهايسيغا سي حلبان ندا معارض كا ويقوها اغلبية دا قولها وكيلة دي سومالان او تردو dunay ka kooban tahay shan iyo lixdan mudane ayaa waxay xilibanadaasi ay gorfeenayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland taasi oo arrimaha ay gorfeenayaan ay ugu horeeyso xeerka doorashooyinka oo maalintii shalay toolahayd ay mudanayaasha golaha guurti ee Soomaaliland ay isku mandhaafeen qaabka ayaa lagu gudbinayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi taasi oo maalintii shalay toolahayd ee gudoomiyaha golaha guurti ee Soomaaliland warar lama filaan ah u sheegay xilibanada golaha guurtida kaas oo u sheegay in xeerka doorashooyinku sidaasi ku dhaafay mudane ayaasha golaha guurtida balse aanu dib ugu soo noqon doonin mudanayaasha golaha guurtida taasi beddelkeygana ay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida arrintaasi ay ka qayliyeen haddaba xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland ayaa iyaguna waxay warar ku sheegayaan inay ka wada arrinsanayaan talaabada uu madaxweynaha Soomaaliland uu qaadi doono hadiiba uu madaxweyne Biixi uu dib ugu soo celiyo mudanayaasha golaha wakiilada talaabada ay ka qaadi doonaan mudanayaashaasi maadaama ay yihiin isbahaysiga mucaaradka iyo hadiiba madaxweyne Biixi uu gudbiyo xeerkaasi doorashooyinka maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Soomaaliland maadaama ay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa guurtidu ay isku maandhaafsan yihiin xeerka doorashooyinka hadiiba madaxweyne Biixi uu dib ugu soo celiyo mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland xeerkani doorashooyinka ayaa waxa xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland iyo kuwa taabacsan urur siyaasadeedka ka oo iyagu ah aqlabiyadda golaha wakiilada ee Soomaaliland ay si mug leh uga hortagi doonaan tallaabadaasi maadaama hoggaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo urur siyaasadeedka ka ay si weyn u doonayaan inay qabsoonto doorashada madaxtooyada Soomaaliland iyo weliba doorashada ururada siyaasadda kuwaasi oo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay si gaar ah u danaynayaan in xeerkani sidaasi ku dhaqangalo taasi oo xisbiyada mucaaradkana u saamaxaysa inay doorasho madaxtooyo mar kale ay galaan waxaana hoggaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay taageerayaashu dhammaadmihii ugu dambeeyay ay ugu baaqayeen inay u diyaar garoobaan 11 Noofeembar ee sanadkani ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliland ka qabsoomaya balse xukuumadda Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweyne Biixi ayaa iyaguna waxay dhankeega sheegtay marar hore oo hadashay inay diyaar u tahay waqtigaasi loo qunduyay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan balse madaxweyne Biixi ayaa mar walba waxa uu ku celceliyaa in mar walba loo marayo nidaamka sharciga ee Soomaaliland u yaala xeerkaasi iyo qabsoomidda doorashooyinka wararka qaar maanta soo baxay ayna waxay sheegayaan in gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mar kale warqad furan u diray madaxweyne Biixi kaasi oo madaxweynaha Soomaaliland uu kaga codsanayo inuu dowlad golaha guurtida dib ugu soo celiyo xeerka iyo doorashooyinka ay u gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland dhinaca kale komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo soo ka hortagay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta wax ka weydiisay bal haddii inay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka ayaa waxa ay komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay si rasmi ah u daboolka uga qaadeen in komishanku diyaar u yahay qabsoomidda doorashooyinka waqtiga loo cayimay isla markaasina komishanku awood buuxda u leeyahay inuu doorashada uu ku qabto waqtigeegii waxaana gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland uu sheegay in khilaafka gudahooga ka jirayna loo marayo nidaamka sharciga haddaba xildhibaanayaasha siyaasadda Soomaaliland ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin inaanay Soomaaliland ka qabsoomi karin doorashooyin aanay isla ogolayn danayaasha siyaasadda reer Soomaaliland.